السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرفت مدن كحران كنال كان عافيماتك يا دكتور عافيماتك qoyska iyo bulshada kale fariinteena ay gaadhabaad baan u salaamayna waqti aad u qurux badan iyo nolol wanaagsan oo aynu rajaynaynaa ku soo dhawaada klibkan oo insha Allah maanta aynu ku eegi doono sodohda oo loo kala saaro laba qaybood iyo noocyaha ay kala yihiin sodoh haddii aynu definition ku samayno waa hooyada dhashay gabadha ninku guursado dhinac kale haddaynu ka eegno waa hooyada inanta la guursaday dhashay ayaa markaa dabcan la yiraahdaa sodohdu laba qaybood ayaa loo kala saaraa dabcan inta badan mid saddexaad ma yeelato markii research aad loo ogaaday waa yeelan kartaa laakiin majority waxay u badan yihiin labadan qaybood inay kala raacaan haddaba sodohahan aynu tilmaami doono ayaa runtii farqi ahaan aad u kala fog mid ayaynu ku horeynaynaa taa hore waxa la yiraahdaa ama lagu magacaabo oo magac ahaan la siiyaa waa balisweet waa baabaca macaan sodohda magacan la siiya baabaca macaan la yiraahdaa waa sodoh aad u karaamaysan oo aad u sharfan oo aad u cisaysan inta badan markaynu sodoh ka hadlayno ficilku waxa uu dhex marayaa hooyada inanta dhashay iyo ninkii gabadha guursaday haddaba hooyadani waa dhinac kale waxa la waa developer waa kobciso ama korisana waa lagu magacaaba baabaca macaan haddaba sodohda baabaca macaan la yiraahdo aynu doonaynaa inaynu eegne waxay qayb aad u muhiima ka qaadataa korinta kobcinta horumarka saruqaadka taabagelista gabadhay dhashay iyo ninka qaba waxa uu yeeshaa dhamal maadar buu yeeshaa ama dhamal maama ayuu yeeshaa siduu yeelanayaa baabaca macaan cuntadeeda iyo nolosheeda iyo wax allaale iyo waxay u huraysaa hadal wanaagsan talo wanaagsan wax fiican waxay kaloo ka qayb qaadataa ninka caafimaadkiisa inay kobciso waxaan aad u xasuustaa isagoo markaa xataa waajibaadkiisii qabsanaya ayay ku ammaanaysaa qiso mar dhinaca dhaqanka Soomaaliyeed ka arkiyay ayaa waxa dhacday xilliyada ka mid ah xilliyadii wadankeena xilliyada meelaha baadiyaha la jooga ayaa sodoh ayaa waxa laga guursaday gabadhii ama inantii ay dhashay habeenkii markii arooskii dhacay ee markaa gurigii la aroosay ee la isku wareejiyay gabadhii iyo wiilkii ayaa waxa dhacaysa salaad markaa way isku dhow yihiin sodohda iyo gabadha ay dhashay meesha ay degan yihiin waxba iskuma jiraan waa wax aad u dhow dabcan ninka noocaas oo kale ay sodohda ag degan ama gabadha reerka ay ka dhalatay ag degan dhaqan ahaan waxa la yiraahdaa inan layaal ninku markaa inan layaal buu ahaa waxay markaa sameynaysaa sodohdu salaada hore waa marka salaada subax meelaha ay gaadhay waa habeenkii koobaad the first night marriage waa habeenkii koobaad bay imanaysaa oo soo kala haysa iyadoo markaa runtii guculaynaysa oo orod ku jirta kadib waxay aragtay gabadhii ama inanteedii oo iyaduna salaadii kacday oo qubaysatay oo maydhatay oo markaa meel xaraa ku jirta oo xoolihii maalaysa kadib intay inantiisa ag taagtay inantu way foorartaa ayaa waxay saru qaatay madaxeedii intay gacanta saa u qabatay timihii markaas foondada ay dusha uga saareen timuhu waa qoyan yihiin waa salaada hore shiish bay saaraysaa islaantu meelo shishe ayay wax ka eegaysaa markaa waxay aragtay inantii oo timaheedii qoyan yihiin wejigiina ay biyo ka daayaan waa gabadhii oo timaheedii qoyan yihiin wejigiina ay biyo ka daayaan kadib dub ayay isku taagto waxay gabadhii ugu jawaabtay oo ay ku tiri hooyo sida wejigaaga tintaada siday biyuhu uga tifleeyihiin haddii aanay garhkiisa subag uga tiflayn anigu kuma dhalin bay tiri waa wiil waxay markaas dub ay u noqotay neef weyn oo markaa xoolaheedii ku jira ayay soo qaatay way gowracday beerkii bay soo saartay way u shiishay ninka ay la hadlaysay leedahay
sida timahaaga ay biyo uga tifleeyihiin haddii garhkiisa aanu subag uga tiflayn hooyo anigu kuma dhalin waa neefka u qashay beerka u shiishay quraacdii iyo beerkiiba isagoo markaa gurigii jooga oo aan weli hurdadii ka kicin waa salaadii hore ayaa loo dhigay markii uu cunay ayaa waxay aragtay isagoo markaas subagii beerku uu karkiisa ka tifleeyahay halkaas ayay isku qabato markaasay tiri hooyo imika ayaan seexanaya sodo saa u qiimo badan oo saa u macaan bay baaba macaan sababtaasaa lagu bixiyey qodobka afraad qodobka labaad ee dabcan waa aad baynu uga xunnahay sododa noocana inaynu dhagaheena maqashiino waxa le waa obstructor reeba dhinac kale magaca loo yaqaano waa toxic waa sun ta kalena waxaa la yidhaahdaa subag sun iyo subag bay noqdaan baa layaa sodohu reebiyadu waa obstructor waa obstacle waa barriers bay ku tahay reerka inuu koristiinka horumarkiisa noloshiisa ninka isaga lama tusi karaba markiiba shaydaan baa isagoo xataa maryo fiican hadduu xidhan yahay gabadhiisay ku diraysa ninkani kuma jeedaba isagaa iska xaragoonaya adigu waxaagimee kan soo iibi sidan samee 24 saacadu gabadha ay dhashay ayaa ka caqli badnaatay inta badan oo tiraa hooyo ma weydiin karo hooyo waxaan maad naga days hooyo guriga ha iga dumini waa gabadhii ay dhashay baa hooyadeedu caqli celinaysa oo markay yaabto halkii taladii iyo noloshii iyo kobcitaankii iyo kobcintii reerka ay ka qayb qaadan lahayd ayaa waxa ay samaysaa inay dhibtaas ay mudato sodohdan lagu tilmaamo reeba ama la yidhaahdo waa obstructor ee marka carqaladda uu reerku ka dhaqaaqi waayaya waxay barta ugu xun bay ka ursanaysaa wax kasta ninka hadalkiisa iyo qaabkiisa maba la tusi karo waxa naag buu doonayaa naag kale uu kula guursanayaa wax kale uu kula samaynayaa san buu samaynayaa waxa ha ka yeelin dhabar jabi dhaqaalaha ka dumi sidaas balaayay dabada ka galaysaa 24 saacado sodohda noocaasa reeba ayaa la yiraahdaa waa caan oo iyaguna geyga Soomaalida waa lagu yaqaanay oo inta badan ninka noocaasa waa loo taaniyeeday waa loo tacsiyin jiray marka la sodohdii reeba ayuu la xididay oo inta badan dab bay saaraysaa reeraha ayaa isku dhacaya xumaan iyo dhibaato ayaa ka dhalanaysa meesha foolxumo ayaa ka dhalanaysa waa obstacle waa huge barriers waa main obstacle-ka ugu weyn ee reerku ka dhaqaaqi waayo marka dambe labay noqonaysaa inay gabadheeda isku dhacaanba way taa hooyo faraha iga qaad anigu reerkaygaan iska wade oo gabadhaas ay ninka u goodo iyo inantu marka dambe ee saay balaayo ugu shubaysa in hooyadeeda iska raacdo oo reerkiisa ku dumo ninku si kasta uu wanaagsan yahay oo wax kasta uu siiyo oo meel kasta uu mariyo oo si kasta uu sameeyo waxa oranaysaa maya u dhadhami mayso wanaaga uu sameeyaa u dhadhami mayso xumaan baa looga dhigayaa dab buu ku furayaa olol bay ka qaadaysaa cudur iyo waxaynaan garanayn bay ka qaadaysaa sodohda noocaasa waxaa la yidhaahdaa reebi inta badan dadka way kala dishaa dhibaatooyin culculus bay abuurtaa waxyaabo aan runtii qeyr caadi ayay samaysaa inay gabadheeda waliba ninku hadduu yahay nin dhaqaale leh waaba halis buu gelisaa inay gebi ahaanba dhulka inay la sinto oo dhibaatooyin noocaas oo aad u foolxun bay abuurtaa laakiin nasiib wanaag sodohdan la yiraahdo reeba geyga Soomaalida aad bay ugu yartay inta badan sodohaha Soomaaliyeed Allah sharfee karaamo iyo xurmad iyo qadarin bay sameeyaan gabadheeda way la korisaa inta badan hooyo haday leedahay gabadheeda caruurtay la korisaa way garab istaagtaa way la socotaa ugu dhibta badani waata laga yaabo xilliyada qaar inay ku tiraahdo hooyo ninkaagu waxa ku sameeyay laakiin reebi waa qof iyadu qayrasho waxay ku dhacaysaa waxayna qalbigu sooreynayn way ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in ay dhammaan sodohaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay noqdaan baabaca macaan baalisfit qof gacanteeda la macaansado oo umada isku keentay inay noqoto intaasaynu ku soo ururinaynaa u sii sheer gareey bulshadeena kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.